aan ku bilowray dawladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta keentay in ciidamada fara badan ay geyso gobolka Gedo waxayna iska fogaaysay eedeymaha ah in ay dawladda Soomaaliya faragelin ku hayso maamul goboleedyada dalka ka jira Axmed Maxamed Ibrahim ayaa inoo faahfaahinaya warkan محمد عبد حير ماري وزير وزارة ورفافلتا يا حكومة صوماليا مرو ماانتا لحالي تيفيقا كو حلافك الدولة دا يا شاقي إن سنجرين وعفر قلين هاواي كو هايسو الدولة دا مامل قبل جدا دالك كجرا قود هان دالكاني أي مامشا الدولة دا سيدا وحدالك وديقاي وزير ماريا يا شاعك قاضي إن مدحدا مامل قبل جدا هادال كوديا إن فرقلين لغو هايو قيبا كاميدا أي تاي وحلق حشوضو ما داما دالك أي مسؤول كتاهي الدولة دا فدرالك أي صوماليا دستور كوني وسيدا لغيو دولة دا فدرالك أي صوماليا دالك أي صوماليا دا حكومتا ميل نفرقلين كما ميل والبوا دالك يجي أنك حكومنا أنك أغرون أنك مسؤوليات وحينا ناشنال لفالك ninki halkan bari yimaada ee bedela ayaa hadana sidaa u xukumi doon oo ay ka mid noqon karto madaxweynayaasha hadda maamul goboleedyada joogta sida horeba ugu tartameen noqon kara ayaa bariina metela yaani waa wax laga xishoodo inay yiraahdaan dawladda federaalka ba faragelin waa sidaa dalkayagi weeye faragelinagu ma aha waxa aray dastuurka iyo qodobadiisa dastuurka horta marka waraysa qodobadan ay cuskanayaan sida u fasirayaan ma aha laakiin dastuurka qaranka wixii ku qoran iyo dalkan maamulkiisa iyo dawladnimadiisa iyey ilaalinta midnimadiisa iyo wada jirkiisa iyo sharafkiisa dawladda dhaxan soo mar wax laga weydiiyey wasiir maareeyay ciidamada la geeyay gobolka Gedo degmooyin kamid ah ay dawladda Soomaaliya ugu gol leedahay in cunuqabteen ay ku saarto maamulka Jubaland ayaa ku jawaabay sidatan ee gobolka Gedo ciidamada tagaya ama tagay waa ciidamada militaryga sharciigu sidoo qorayo difaaca dalka waxa mas'uulka dawladda dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dhismay mas'uulna ka difaaca qaranka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyay shaqadooda ay qabsanayaan gobolada kalena way tagayaan meel walba dalka way tagayaan dalkana iyaga difaacooda mas'uulka marka anigu wax hadda duruf gaar ah oo Gedo ka taagan ma arko ama waxaan isiraahdo waa ku saayid oo wax qaranku uu awood aanu lahayn ayuu isticmaalay ama ciidan dhaqdhaqaaqa ciidanka militaryga ee xuduudaha inuu tago gobolada tago wax ka baxsan wixii ay u tageenna wax la weydiin karaa dabcan saraakiishooda iyo madaxda ciidamada ayaa la weydiin karaa laakiin anigu waxaan ogahay in dastuurku uu mandate ka siiyay dawladda dhexe inay ciidamada militaryga iyada ay hoos imaadaan oo difaaca qaranka ay mas'uul ka tahay madaxda maamulka Jubaland ayaa dhawaanahan sheegay in dawladda Soomaaliya ay fargelin xoogan ku hayso maamulkaasi ayna ciidamo ku gureyso gobolka Gedo sida ay hadalka u dhigeen ayna iska caabinayaan dagaal ay sheegeen in dawladdu ay ku soo qaaday ciidamada xoogga ayaa nolosha ku qabtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen gobolka Bakool Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiray warkan wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ku soo waramaya in ciidamada xoogga dalka ay gacanta ay ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ciidamada ayaa la sheegay inay u jarmadeen waabarihii hore ee Saaka inta u dhaxeysa deegaanada Samraan iyo Abal ee gobolka Bakool waxayna saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo u badan caruur gudoomiyaha ku xigeenka amniga arrimaha bulshada ee degmada Xudur Mustaf Aadan oo ka hadlay halka lagu soo bandhigay caruurta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay caruur ay afduubteen ayna bareen in ay dadka gubeen sida uu hadalka u dhigay odowki muslimiinta oo qabaday soo sheegay in hadduu leeyahay awlaad oo kumeel la masin tumanka in weyn ga tumishan senjer qasab la ka qabaday arantiyada ay sida oo siin baragaasan walay waxa qasabkaasi waa xoolo naga sa qasab ka gaadayaan dadkan qasab ku wadaayaan dadka oo deegaanka roog walay in sheeganaaha lemankan leman odow ee uu leman Al-Shabaab leh raw awlaadan hadda siyaad balowda walayna ne haysay dalka jeeye leey siyaad balowda gobol oo dooda la leeyahay oo dhoobay ama la dhoobay la ka haysay walaal la baray mal walaal la baray mail walaal la baray mail la baray oo leeyahay mailina ba diyana ma yaali laakiin mail la baray oo hubaalaha walaal la baray dadka sidii lin gubay leey ambo sidii meenin niska hiray ambo sidii dadka la labaatay ay bisay la baray mailina ba dadka Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Bakool mayn sheeganaa awlaadin ay hooglisiin ku kubedanay awlaada iyo arada ee hoolaha bandiyada ka dhimato waajib ah sidii odowkum la suu ku dhay faadeena ya faraana eedmadii haqoobtay oo eedmada amaanka oo federaalka ee koonfur galbeed oo haqoobtayna mailina ba eed iyadan ka maanana
sagaalka qof oo ciidamada xoogga dalka ee maanta ay ku soo bandhigeen degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay saraakiishu ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa waxay u badan yihiin caruur kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay xoog kaga wateen markii hore xarun wax lagu bariyay odayaal iyo wax garad ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa ku baxay deminta xisad ka dhalatay dad lagu laayay ama lagu dilay duudka magaalada Galkacyo Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa ino faahfaahinaya xaaladda ganaasha ayaa ka jirta deegaanka Tirreeg oo 14 kilometir dhanka galbeed ka xiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug halkaas oo kooxaha weysan ay shalay ku dileen 4 nin oo deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta magaalada Galkacyo rag la dilay oo watay gaari qaad isla markaana deegaanka Tirreeg ee qaad geeyay ayaa kulkii ay soo noqdeen waxa jidka uu galay dabli hubaysan oo la ii sheegay inay deegaan ahaan ka soo jeedaan degmada Galdagob waxaana halkaasii ay ku dileen 4 nin ee gaariga wadatay waxana xiisad durba ka dhax bilaabatay beelaha walaalay halkaasii wada dega odayaasha dhaqanka oo ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa saaka ku baxay deegaanka dilku ka dhacay waxana odayaashu ay ku hawlan yihiin sidii xiisada ay u dajin lahaayeen dilka shalay ka dhacay deegaankaasi ayaa la yeesheegay inuu salka ku hayo aan qabiil u dhaxeysa beelaha halkaasii wada dega ma ahan markii ugu horeysay oo deegaanka Tirreeg dil uu ka dhaco hasa ahaatee sidaan oo kale ayay dhowr jeer hore dilal qorsheysan oo u dhaxeeya beelaha walaalaha halkaasii ka dhaceen maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa dhowr jeer hore sheegay inay ku hawlan yihiin sidii ay u xakameyn lahaayeen culadaha ku soo noqnoqda gobolka Mudug Sharmaarke Maxamed Maxamuud Radio Kulmi magaalada Cadaado ugu yaraan 804 macallimiin ah ayaa uga tagay magaalada Mandheere ee dalka Kenya nabadgelyo xumad darteed kadib markii ay ka baqeen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay dalkaasi guddiga adeega macallimiinta TSC ayaa bilaabay wareejinta macallimiinta aan ka soo jeedin Mandheere kadib weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Garissa kaas oo ay ku dhinteen 3 bare Mandheere waxay horey u haysatay 1900 macalin oo aan deegaanka ahayn kuwaas oo dhigay dugsiyada sare iyo kuwa hoose 550 macalimiin ah ayaa ka tagay dugsiyada hoose halka 254 macalin ay ka baxeen dugsiyada sare ayuu yiri Isaaq Diiro oo ah gudiga waxbarashada ee degmada Mandheere isagoo raaciyay inta yar oo hartayna in ay doonayaan in ay ka baxaan ama ay Mandheere gabi ahaanba isaga tagaan. Ciidamada amaanka maamulka Puntland gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan PSF-ta ayaa waxay hawlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Sool. Saraakiisha hoggaaminaysa hawlgalka ayaa waxay sheegeen in hawlgalkooda uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay isla markaasina ay ka fuliyeen buuraleyda deegaanada Ceelaayo iyo Warbad ee buuraha Calmadow ee gobolka Sool. Ciidamada amniga Puntland ee PSF waxay ka sameeyeen hawlgal amniga lagu xaqiijinayay buuraleyda deegaanada Ceelaayo iyo Warbad ee buuraha Calmadow si shacabka deegaanadaasi ay u helaan jawi nabdoon oo ay ku noolaadaan ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidamada PSF ee Puntland. Saraakiisha hoggaaminaysa hawlgalka ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ah ay ka baadigoobayaan buuraha ku yaala gobolka Sool. Wararka gobolka Shabeelada Hoose markan hadii aan eegno maamulka gobolka Shabeelada Hoose ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay duuleedka deegaanka Buulamareer ee gobolkaasi Cabdiwali Cali online ayaa ino soo diray warkan Hawlgalkan oo lagu sheegay inuu ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka dawladda waxa ay ka sameeyeen deegaanka Mariguway ee nawaaxiga Buulamareer ee gobolka Shabeelada Hoose Hawlgalka ayaa ciidanka la sheegay in ay ku soo qabteen sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Aadan Cumar Madobe oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka sare ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa xogtan la wadaagay idaacadda Kulmiye. meshar wada ah oo dadka muslimiinta ah oo dadka qabiyay oo baadi jiray oo ay ku sheegeen walaac furnaa oo inta magac baad la dhexeen ay ka tahay gacanta leeda bilmeel iyo amdan nabar baadi aro ma aqoon tahay ma garanayo waxa kulli ah magac iyo sawir ka sugeeyay waxa garanayo laakiin mid ka sharciyeeyay sheego dadka Soomaaliyeed soo dhiiray dadka kale jiriyaan ayaa kamid ahaa oo murugo jiray dhaqaalaha ayaa u dhow jiray ninka qaadmin doono sharciyeeyasha maya walaalo waayaha badan ee ku dhigayeen waxay gudayeen meesha dhalay ay tuulada marin gudayeen deegaanka beer mareen ee ku dhaxlay dadka ku dhigayeen
marka laga soo tago hadalka masuulkan ayaan jirin ila kale oo madax banaan oo arinkaas xaqiijinaya al-shabaabna dhankooda weli kama aysan hadal cabdiweli cali online shabakada wararka kulmiye gobolka shabeellaha hoose mahadsanid cabdiweli online haatanna koonfur afrika soomaalida ku nool dalka koonfur afrika ayaa ka cabsi qaba inuu saameyn ku yeesho cudurka dunida looga aqoonsaday coronavirus ee ka dilaacay dalka shiinaha sharmaake nuur uk ayaa warkan koonfur afrika inuu ka soo diray gobolka kwazulu natal caasimadiisa daban ayaa waxaa laga soo warinayaa laba kiis oo kale cudurka coronasa kaasoo waaxda caafimaadka magaalada daban ee sheegeen in labadaasi qof iminka lagu dabiibayo goobo caafimaad oo qaas ah oo loo qorsheeyey waxa uu